పడిపోయే చూపురయ్యా అయినదాది గోతరే సార్ అయ్యా మహర్నిశ్మోదే నైరాహే నవైంబా సమర్పే చూపురయ్యా అయినదాది గోతరే సార్ అయ్యా మహర్నిశ్మోదే Onkal gal gaba wadigi ya bala iga utiga te ano onkal gal gaba wadigi ya bala iga utiga te تعالى وبركاته هلكاني و اس دبليو تي في سومال ودن تي في الا وبرتان برنامج فلقينتا ارمها برشد عاوه برنامج كين فلقينتا وعن فلقين دونا لبا وريتو او مدحوينها خليغيس دمااد محمد عبد الله فرماجو يريز وزارا خليغيس دماادكي هي لفتيسو وربع اي سو صارن ورقدا اي سو صارن وحان كل برنامج كين نو وديه برنامج كلو ترتنا او حدا سوده او لايفا كاسو ترتنكا aragtida dadka aan ku miisaameynay oo shaashada dhinaca ka socda bejkeena si toos uga socda oo aad ka codayn karto haddii aad u baahantahay inaad codayso tusaale ahaan amarka farmaajo iyo kan roobleg midkeebaa shaqe dhaqangal noqon doona biri maxaa waxaan ognahay in wareegtooyin badan ay soo saaray hadda tiradu siday arkaysaan waxay maraysaa farmaajo wuxuu leeyay 3,756 halka roobleg uu leeyay 3,456 codayntaanu waxaan ku ogaanaa aarada dadka qof walbana waxay leedahay ilaa 50 cod 50kaas cod ayaa si toos ugu codayn kartaa si toos ayaad ugu codayn kartaa adigoo haddii aad qorayso hadaad farmaajo rabto rafaa umbaad qoraysaa laakiin ogow haddaad farmaajo wada qorto xisaabta kombuyuter kuma xisaabinayo haddii aad roobla wada qortana kombuyuter kuma xisaabinayo qof walbana waxay leedahay 50 ma dhibac cod ayay leedahay 50kaas dhibac cod adiga ciddaa doonta ku siib hadda sida arkeeno roble ayaa farmaajo ayaa horeeya oo biri amarka roble farmaajo ayaa shaqeynaya aarada dadka iyo ra'yiga aruntoodu ra'yiga dadka ayaa ku xiran sida ay qiyaasta aan ka qaadanayna waxa aaladda xisaabinaysa waa aaladda facebook anagu xisaabta shaqo kuma lihin waxna kuma kordhin karo waxna kan bedeli karo laakiin waxaa meesha ku jirta in codka qofta ay leedahay 50 cod 50ka cod waxaa uu hirgeli karaa inaad ra'a qorto ama aada qorto sababto waxaa akrinaya kombuyuter marka ra'a unbuu akrinaa roblowe fan uu akrinaa waa farmaajo qofta waxay leedahay 50 cod 50kaas cod kadib asigaa facebook aaladda ayada kaa joojinaysa automatic aa joojinaysa marka mararka qaarkood dadka qaarkood waxay moodaan codayntu inuu hal mar ay tahay codku qofta 50 cod ay leedahay 50kaas cod ayaad kuwadoodi kartaa inta badan barnaamijka tagtag annagaa sameyna soomaali wadan ayaa sameeya waxaan jecelahay ka qaybgalayaasha barnaamijkan inaan qod insha allah kasii saaxib waa ku soo noq barnaamijka wax yar kadib insha allah ama iskaga jir hadda insha allah inta aan barnaamijka qad ka furayno ku jir caawa barnaamijkeen aragtida dadkan waa fiirinaynaa waxaase ay laftii su-aasha meesha taagan ay tahay berriina ma qabsoomi doona waa laba qodob amarka labada amaawur amarkee shaqayn doona waa midda koowaad amarka talabaadna falanqayntan waxay noqon doontaa oon isla qayb qaadan doono keebay noqon doontaa in ay dhacdo in kalfadhigu ma hirgeli doona kees amarkiisu shaqayn doona
أديك اللواي ووضع فلغين أرتدتك قريب قلا أوري ينقطك سيدون مقع عادي لك أجود ساعة بركورس هلو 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 ها مقع عادي لك أجود ساعة برامج ستوس أو جرتا ما ستوس ما شاء الله ومحمد قاسين الجوف وفر أفريقيا وفر سلام بي ألا عزب محمد قاسم أما ورت أمرك محمد عبد الله أمرك الروبلة كير قل دورا سيدة بريئو نو شقية سرقلة كالفرد وسمد عيد دورا عاو فلقيتي رواتاس أرتاد رأيقا أذي كديم هرقل والله يعني ورت كله يبديك رأني يا بكدي وعوي دي أو با أود إلا يعني فرماجة إنه أمر كيسة شقية ها أو شقية أما قف واحد أو شقية دورا شو لبا موجر ترى وطابع حتى دي أمر صوم يشو أمر كيف فرماجة حتى تغلط سيئة واحد دورا شو اللي رأيه ماشا سوين صباح كجر من العدبة لكن أمر كرئيس الوزارة أيا شقين عيو قف قستو صوماري يا صوماري إني دورا شو إمي كدعبه يا لوغة غرع سيح هالي لوغة يعني waxu soo eray farmaajo farmaajo hadda waqo soo saaro wuxuu yiri amis soo dowardiyeysa booliska waardiyeynaa hadda booliska soomaanki gudoomiyi baarlamaanka xabad kale daar maamin dowladu laakiin brother adiga hadda sidee kula tahay markan roobla shaqeeyna saacad u cadeey mar roobla shaqeeyna mise ka farmaajo amarka farmaajo shaqeynaya ma sidii ka tabri inuu baarlamaanka kristo oo hawshii loo igmaday in gudoomiye baarlamaan ay u doorto aan aqalad la'aan ay u dhacdo inay doorashada u dhacdo maxamedow waa ku sheegaba way cadahaba way cadahaba aniga amarka rooble ayaa shaqeynayo doorashadana way dhacaysa gudoomiye way dhacaysa wax kasta sida loo rabay u dhacaysa cid bilaadan hor istaagi kartaa male hadii la hor istaagana waxaad ogaataa midna waxa uu sheegay hadii ay dhigli arintaas ay dhacdo la hor istaago dagaalkii ciidamadii badbaadana way joogan wali ma dhab baabin dagaalkuna waa meeshii hadduu bilaabana waa soo u bilaabo farmaajo filay laga bixin doorasho qof qabmayso doorashada dib loo dhigaya hawa hadii ay dhig dhacdo in amnisom amarkii farmaajo ku shaqeeyso kal fadhiga baaqdo hadda dhigli roobna waxa uu sheegay waayaba hadda kor la dhacay soo maalo amro badan isaga soo saar oo shaqeeyaan hadana way kala yihiin waayabay hore iyo hadda waxay taagan tahay maarad hadda waxay taagan tahay qaybta u dambeysay taagan tahay moogtaa wixii hore oo xil ka qaaday iyo wixii kale iyo waxaas waxay ay wax markaas doorashada hadda laakiin doorashada dowladda ay joogtaa meesha caamka uu jeeda Soomaaliyeen uu jeeda aqalka sare waa lagu dhawaaqay hadba dikiraad hadii inta ciidan booliska da soo wato farmaajo soo weero ciidaw village robles kana wax kale wa ma sataa maxamed qad aad ma sataa barada halo halo magacaad halka joog halo magacaad halka joog si toos ah sidoo ugu jirta barnaamijka falanqaynta falanqaynta caaw labada qodob soo qabso insha Allah sidii hada ka faa'iideys ah tarta kara waxaan joogaa magaalada gobol waxaan magacaay wax weey abdullahi maxamud raay abdullahi maxamud oo jooga oo jooga gobolka togdheer burco burco joogta burco ma sha Allah ramsku la socota brother say kula tahay ama wirta roble iyo amarka roble iyo amarka farmaajo ke shaqeyn gal ke dhan gal noqon doona biri ma sadici karta in doorashada biri dhacdo aqalka sida maanta doorashada u dhacdo aqalka sare ee biri aqalka hoose doorashii si wanaagsan ay u dhacdaa had leewa aniga waxaan raayigaaga hadan ka dhigto waxaan isla raisul wasaaraha markiisa shaqeyn doona waxa yeelay raisul wasaaraha amarkiisu iyo dowladnimadiisu sharci tahay waxa weeye ta kale golaha sharciga dejinta maalaanta fulinta ugu horeysay way qabsoontay ta kalena beritoole insha allah way qabsoomi doontaa saasan qabaanigu allah ciise waa maasan tahay marka maxaad ku manasbeyn kartaa maxaad ku nasbeyn kartaa brother brother waxa weeye iminka doorashada waqtigan madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday waxa weeye raisul wasaaraha imika xilgaadhsiinta ayaa sharci awood u leh laanna wadanku khalkhal uu ku jiro
حاجة أمني حوي سيلو بادية دورشة دي دل كبا رئيس الوزراء هيا هذا الكيس شقين يا بايو تاني و و مركا تاسك و ما سنت الا عز و ما سنت برادر بل مركا الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته ستوسا سومالي ودن تي في او جرتين و ما سنت ما عاد يا هلكا جوجتو اديغو ما سن اديغو ولي عدينيا عيد سي اما ورت فلقينت بقيت كي قادر برادر هروغل انا ماي ايغو حالا محمد حسين سعيد اي محمد حسين سعيد او جوه مقالد وشو اي اني صاحبتي ذا وحانو تاغرتناي امرك فرماجه سكونايا افات صوان واقرت لكن اما ور بدن او فرماجه لها او سعوين واجران سيكون سبيكرتا انو سعودون امرك فرماجه بري هذه أنت سياسة ووفد سومان واقرت مركو على هذا بري أمرك فرماجة شغنا كالفردق مص كالفردق ما دعي دونا كالفردق ما دعي دونا سيد برما هذا كالفردق تبي عن ما دعي دونا إن شاء الله نبدو كسر دمان دونا تو الله يدمو مركا هذا نفتر كذا سؤال مكو يديك بحاجة على هنا سؤال شو مكرم نقول تو ما سنت هذا وما سنت وقت كذا برامج كذا كذا بغاد هذا كذا ما علنا هلو السلام عليكم هلو وعن ربا المركز إنا نسلق يا مدينو ترتنك دو جدان هدو شاشة دورتي تالا أركيسان مدينة عم بيحيقة تالا أما أركيسان والبرامج كو ترتنك واللايف وحان كو ترتسينينا أما أنا كو برنتسيني أما أمرك عدة أمر كيدو سعودونو ما فرماجو أو فأد ما تليسو من روبلة أو رادة ما تليسو يعني الرأي مثلاً سو عن كونا هديات الرابلة قرطوا مع عسل ما حسابنا يو كمبيوتر ما حسابنا هديات فرماجو وذا قرطنا فرماجو ما حسابنا يو وجو مركز سي كنت عضي الله ذا كنت كاس عضي الله ذا إدا دون تأسين كرتا إدا دون توضع قيمين كرتا هديات هديات دون تهلق في كل تأسين كرتا ترتا كان ساعدي لو أتنت غيان قدمن لو بس عضو أيو ترتا كان سعاني مركز وسعاني مركز أنت أنا كجرن أيو إن شاء الله لما أنت أيام دمين دونا مركز واحد جعلنا هديات دنينيسو ترتك إن أتقي وقت كتر عضي الله إذا كتر قعد كدي كمبيوتر كي أكاد يدور مركب عود كذا لما هذا كمبيوتر كي أكاد يدور مركب بالبر كان بدل كي قاد ما قاعد يركب جت برا هلو هلو بال هذا هلو عليكم عليكم السلام ورحمة الله تعالى بركاته هلو أناكم مغلي وياي هلو برانش ولا صوت صوت هروق البرانش ما قاعد يركب جت waan jooga Soomaaliya jooga Muqdisho Muqdisho brother magacaada marka adoo maasan magacaygu waa Maxamed waxaan jooga Muqdisho ee do Ilaahay ilaah insha Allah bari doorashada wadanka waa noo dhacayda wax dhiba ma jiro wadankan waa degan yahay cid walba ka horti maadane ee qallaaleeso wax ka qabna do Ilaahay insha Allah waad kuma santa marka dhinaca wanaagsan positive ka rajaynaysa insha Allah wax walbo arqalada isku dayane شرعي على تيسنين هدو إلهي إن شاء الله قولي سوء ماسطه رجفي على مجلس إن شاء الله بالمركة أنا ما قاعد لك أجوت برادر هلو قالي ودل تيبي وكو سلام برادر ما قاعد إيش هدو قو ماسط سلام عبد حكيم بالي إلهي أو جوغ عبد حكيم أو جوغ ساحب مقدش الصومالي هو بري عبد حكيم هي عاو أجد برامجك هي محاط عاو حالب دي حمر وقتها امر لبا امر مدحيون امر بوسورغي تيز وزار امر بوسورغي ولو حتى ديارد وسارين سيد ورك ودن بيادة يسوق غاريان حمر وكسوفود لي هاي امر كي سكيب وسعود دونا اسلاد هاي بريسة من بعيد دونتا ان دور شدي اقب صونتو اللي هو سؤال ودني تي في وحد كايوم الاليات سيدا ونا قبضل شعب ويقريح الصوماليات الدافاها ايدون دكلي شوغا aadu gaarsiiso warbaahinta baaxad weyn ee aad haadta aad diirayso Allaah isig oo ma santa Allaah ku saa galu mid kale waa final ismiidaamin waa waqtada ismiidaamin siyaasad Allaah waa final haye waa dhimashadi لماذا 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 لماذا
نوع عديب لابد كيما اسمي داني ويفتو فرماجال لاتان وعد ويعده واقرت وانا قانا لذا بركا ويفتدا وانا ويفتدا لغات حد الله ودق ويلي تدوات الجلكة هاي مانتي او عاو هدرات سور افستاري او البريتور انا معمولة بحشة او معنا دلك تلين هاي مية واو ويفتو لكن ما معنى اضايك فيه اضايك السيقس برادا بر هذا أذكى من فيلا الجوا يولي خنا. واجرت أنا نوع بس فما الجوا يا تين تذكر في جوا. هاي فرماجر سوات جدا على حدي هاي. وحبي هرات نك من ديش وحاسة سامالي وقارسيو دارشة دوار مكاسف ليلا الرب. واجرت. دو قارسيو وهاي أسيو سالا شعبك سامالي دارشوك سوا. مركو على دي عصر جد في عرض مركو كان فدق بروان على كان فدق بروان على حد دعا بقول كنت قريال حب او ليرا او بارلوان كان سوق شيء نقول بقول جي سوق مركو قري ان فريستو لو بدو سبك هنا يعني سي سوق بناي قري باش دورشو ورني ودغيش ورني ودغيش وري وري وحاي ولكن ودغيش ورني كان نكان قادن واي نم بدبادا قارنو نو ولبا لواتن باورو تكنيكا غورغو تالن جوغ نكان مواري دورش وا قوم سومالي وحا ويدي بري نك ليرادو قيرو ولو نكاس مخنا مارتا دي الكو ادماي مخو هاي تو نك وناغ بدنايو ودنكان دورشدي معناها مارتا سومالي اسو ودي maanka oo tareenka oo ka tuuray oo inta dhagta wax lagu sheegay leeyin ninkan adey alla ku idma anaga wax kula wadeegno nin fiican ku keenayno doorashada bilay maanka ka tagay oo barnaanka inta ka rogsay yiri war aanu Soomaaliye aniga gacantayda geedan saab sameeyso baarlamaanka aan ninka foorra caday oo yiraa waxba kama jiraan oo bari uu soo sharaxaa ka war ilaaha ku dhaariyay ninka dhafoora hadal taariikh yaa reebtay oo waxa aad maxamed abdullahi malik uu shaatiga kis malinkii ridi markii maqaarka laga siibo ayaa waxa mugta ayaa hilbkeed wixii la arkay soo u yaal mugta xuma qasane maxamed abdullahi markii farmaajo iska maxamed abdullahi iska leexay shaqeeyay waxa maalkaas la barto aadan fahamsana laakiin waxa la gudbiyay barnaamij bari sidoo bulshada soo hor fariisay doona si qalqalka siyaasadeed wadanka gali hadda gudoomi anuu waqaan ninka dhafoorada cadayaan waqaan waa maasta alcis guuleys markaa sida hadda oo ku sii alcis waa maasta ay aad iyo aad maasta brother hello salaam aleekum brother waxa salaam na turkat ku soo dhaw Soomaali wadan TV live aad ugu jirtaa barnaamijka si toos ah ugu jirta harugal adigoo maasan wadoo labada qodob aad waad haysaa bidii kali fadhigu ma dhici doona qodob kale waad amarka amarka farmaajo ma saka roblad bidii dhaqan gali doona adleewa iya ma amarka farmaajo ma saka waxa hirgeli doona roble adleewa harugal kan farmaajo hirgeli doona farmaajo insha Allah haye noos bay marka noos sabay saaxib adoo ma hasan noos sabay ومن حين صوم مالي مانو واقرت هي مركا سيغا مركو حلينا اوداس لو وها صحلي كرا له سو اما ور بدن سي سو ساري وبدن وفشل انت سو مجرن رزاري اودا كدن رزاري شخدك جوجي وحياه بدن سو ميسد واجب يا واجب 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 مركا اوداس اسكله او برو حل امك سعره كفدي برو مصعد وانا مركا كفدي مصعد وانا اسله واصعد وانا دوما والدورنا قلبهاري كقيب قال أيوانك قلبهاري يعني كقيب قال ما صنت الله كعزي أدي الله ما صنت هلاو السلام عليكم واصعون دونا هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها برنامجك هروقل ما قاعد يالك الجوت برنامجك وداونا يا بي ما اسمك الله ما ليقى ونين عان هايب أدى الستوس اسكبه بحقه كبه مرايد شاشته كبه أنا قصي توس إلى صعو شاشة دكبة تي في أنا توس إلى داو إلى صعو وسكنة إياك لدن بيان مركا بل هاي قال كلا لا وحي كلت هاي أمرك فرماج ما يشغل دون أمرك رولا ما يشغل دون برمك بري خلف دقي ميرجل دونا الله واي
walaalo laba qof aan codan dhiibanayna and actually waxa horta dadka markaas saddexda qaliibi qaybso assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa ku salaamigaara laho haye meesha joogta halka joogta magacaad mareekan kan jooga minnesota magacayga saara maxamed abdullah la dhaha and waxaan u soo wacdamayaa inaan ku sheego waxaad su'aashaas sayt aad weydiisay waxaan habo horta wadanka madax ayuu leeyahay qof wadankiyo madax leh oo madaxweynihii uu ku jira bilada ra'iisul wasaaraha go'aan iska gaaray waxa la dhawligay maana maqlin ma faham waa gartay markaa waxaad leedahay madaxweynaha amarkiisa shaqeynaya madaxweynaha amarkiisa shaqeynaya madaxweynaha amarkiisa shaqeynaya wiilkaana rabo inuu kula hadlo iyo wacdahaasa alla ciisa waa ku maasantahay waxaan rabi laakiin tusaalena soo qaato ama war badan madaxweynuhu soo saaray iyo wareegtooyin badan uu soo saaray oo hirgelin baa jirta ra'iisul wasaaraha soo kale hal wareegtan ra'iisul wasaaraha isagana abdi kor uu soo saaran ognahay oo hirgeli weyday marka waxaan jeclaan lahayn inaad isku qabato sababays marowba inaan sababeeyo haddaa rabtid horta waxyaaba badan oo waa jirtaa sida fuhad yaasiin in la rido oo laysugu taga iyo waxaa layska wixii laysaga badnaado oo laysaga hiili mise waxaa ka hadla wixii sharciga oo dadka sharciga yaqaana ay ku dhaqmayaan wixii dadka sharciga yaqaana ay ku dhaqmayaan oo gaalada ay ogtahay oo wadamada kale laga ogyahay meel kasta qurbaha annaga la soconno iska daa dadka qabyaalada gogoyday waxaa waaye inuu qofkan wadankan madaxweynu leeyahay madaxweynaha sharcigiisa soconayo ra'iisul wasaaraha neton oo markasta dhexda kasoo galaan ra'iisul wasaaruhu ma aqaan baahane dhexda isaga soo galaayo oo raba inuu wadamooyinka lacag kaga soo dhaco uu rabo dee magaaladaoga waxaa fiican inaan warka asluubeyno motafadhan kudarik warkiis inaan keenno ma qofta inaan shaksiyan waxadgudubno looma fiicina waxaa fiican waxqabadkiisa waxqabad la-aantiis inaan sheegno marba shaksiyan inaan sheegno ma aha waa ku dambaabeyn ramadaan hayaabowo ii sheeg waxaan ku weydiiyey aniga maantay aniga farmaajo wuxuu qabtaan u jeedaa wadanka wuxuu igu soo kordhiyaan u jeedaa suu askarteyda maamulaya askarteyda todobaadda meemadii kitaaba cantu maamula haddu si wax qabay haddu wax qabtay waxaa miiska markuu tago masharaxa u noqdo oo wixii uu ka helay ayuu heli doonaa haddii bulshada wax ka helay wax u qabtay amaad marintiis heli doonaa sidii maanta cabdi cabdi adeer cabdi adeer ahay sar ku guuleysto oo kale waxqabadka qofta markaasoo kale abaad marintiis la ogaan doonaa lakiin waxaan ku weydiiyey biri kale fadhig ma dhici doonaa asleed biri waa dhacaya doorashada waa dhacaysaa biri insha allah guuleysto waa maadsantay aawo nin kale iisheega jaanisan ku siinaya maadaama aan kugu dheereeba asalaamu calaykum calaykum asalaam brother magacaad halkaa joogto cabdirashir shariif aa layidhaha aniga maxaan joogaa maraykanka maraykanka cabdirashir kusoo dhowo barnaamijka ay go-aanka maxaad fikirkaad qabto muxuu yahay magacayga horta maxaan kuu sheega maxaan ku dhahay ciidrus saa tiri ciidrus shariif ciidrus saa igu fahay ciidrus shariif haye iwad ciidrus shariifow horu ku gal marka barnaamijka anaga markaan wardina aan qalwayna maxaan aragnay farmaajin soo baxday farmaaj soo baxay waa garta maxaad marka waa qilaawaysa miya adu waa dadka qilaawaya taha dad qilaawaya farmaajo muxuuga carara doorashada haddii inuu soo baxaa ada saas ugu qilaawaysa maxaad u sheegiweysa o dhiibaysa farmaajo waa kuu qilaawayo adaa soo baxay doorashada o gola maxaa u dhibaysa arbushada naga dhaaf maya asaa soo baxa asaa soo baxa sharciga ku socdaa brother haye waa maasantahay allah ku dhowro waa maasantahay allo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaad halkaa joogto adoo maasan ra'yigaadan adoo dhiibanaya insha allah walaal waa mahadsantahay habeen wanaagsan magacaygu waa maxamed sahal waxaan joogaa muqdisho walaal waa gartay maxamed sahalo waa ku dhawaa walaal say kula tahay walaal muqdisho caawa laba wareegtaa dul taalla laba wiifta warqada dul yaalla waa nin walba amar buu bixiyey haye maxaad sa leedahay biri rajada qabto sidee bay tahay shacabka rajada qabaan sidee bay tahay doorashada ma dhici doontaa ama amarkase labada amaawuur keebaa socon doonaa sleedaha madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha labada awaamir waxaa socon doontaa hadduu ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala midka saxda ah oo xaqa ah oo sharciga iyo dastuurkii soomaaliya ay ku heshiisay ku samaysan waa midka waa wareegtada uu soo saaray ra'iisul wasaare injineer maxamed xuseen roblin waa gaarta hadda meeshan waxaan ku haynaa tartan aan ku haynaa tartanka labadooda aragtida dadka markaa weydiinay waxaa wata 5,268 waxaa ku horeeya farmaajo 4,760 hor tiro aada iskugu dhowaay tiro aada iskugu dhowa marka aragtida sida talaafika an ugu qayb qaadanayna ayaa haddana maarata qoro loga qayb qaadana saacad iyo 7 daqiiqo ayaa dhiban u dhiban in tartanka dhamaado 11-18 gaara suuragala oo qofku ku horbarto marka waxaad leedahay rajada aan qaba waxay leedahay inuu waxaa shaqayn doonaad leedahay amarka roble
ايوه كالفدغو كالفدغو سورغلبا ماركي انو شقيو وان وانا سببينا هيا وصبي هي سيده ولالكي سي بي بي سيده سي بي بي وحواي وان ان مارتي ان قريس كتور ما سمينايا سي بي بي وحواي تاغيرودو وان دلا تاغير الان ان دلا تاغيرنما ان دلا ان فرماجه تاغيرا معارضنما ان دلا ان روبله اي امده سومالييد انتودا كلنا وي معارضان رزاره حتى دعايات او سمينايا رزاره روبله باهنا اي وحياه نوعاس marka tan hada tartan kan maratay commentiska oo ari afla soo kala qoray inaad waa shacabkii Soomaaliyeed xaqaha xalaasha midna waa CBB dad waxa jira aan ka daba geeyay CBB liiraad oo mushaar ku qaata amaanta Fahad Yasiin iyo Farmaajo iyo Ayda iyo ceebaynta iyo cambaareynta umada Soomaaliyeed ee fikirka saliimka ee ka dhiibta dalkooda iyo dowladnimada Soomaaliya oo mucaaradka ku ah ama maartay isla markaa ka soo horjeeda aragtida qaloocan iyo maartay iyo siyaasadda maanka gaaban ee Farmaajo qofkii mucaarada waa lacayna bila sabab marka qaar kood waxay bu comment ku soo qoreen ilaahu rabbiyo dambiga Farmaajo dhan ilaahu dushaani iga saar waa nabi nabi maxamed ka dambeeyo na loo soo diray oo qaar kood diinta uga baxay ku dambaalay horta ilaahay baa ka soo diray Allah naga hayo inaan qof ku dambaalno waa laga ficayahay waa runta in qof loo dambaa waxa ficay hartu nin dhan la yiraahdo yar aad u yaraatay laakiin aadna u fikir fiican ee runtii dhanka kale baarlamaanku aan u gudbin baarlamaanka ma qabsiyo muddo ma shirkiisu bari asleeda insha Allah ta'ala haa qabsoomaa sababtoo ah kii hore waa qabsoomaa maanta waa arti sida quruxda lahayd uu ku soo dhamaaday ee aad ka sare ah ajeeba waliba nin aad iyo aad dadku taageersan ayaa meesha ka soo baxay oo dadku aad u qushuceen umada Soomaaliyeed nimankii maanta xil dhibaanada ahaa ee meeshaas ka codiyeen waxa leeyahay ajir iyo xasanad aan la soo koobi karin Allah idin siiyo bishan Ramadaan oo 10kii ugu dambeeyay oo waxa waaye oo naarta iskaga xoreen jiray lagu jireen Ilaahay naarta haydan kaga xoreen odaynta ka qayb qaado odaynta codku waa dhiibtay laakiin qoraalkana ka qayb qaado Farmaajo hadaa doorneyso faada qor hadaa rabo doorneysan raado qor raado waxa leeyahay ilaa konta cod ayaa leedahay saas uu la socon insha Allah waan maasanta galaa kale magacaad halka joogto oo maasan magacaad halka joogto halo assalamu alaykum wa rahmatullahi ashidan to kumay waa ugu dahay marka ana horan ka jarra laa inuu ku soo cishar jidona magacaad halka joogto walaal maxamed diraal laa waxaan joogaa isheeg gobolka gado gaar ahaan degmada luuq gado luuqa joogto waa meesha la isku xir gado heer gado doorashada waa qasteen imayo wal isku haysta heer gado wiil laba cunug laba waa kula kaftamay dhageyso oo kula kaftamay laba isla dhalatay oo gabar iyo wiila oo ina heer xuseen hebel xuseen la yiraahdo ayaa ku wada jira hal kursi 84% maqan hubs 84% maqan saas inaan jecelahay ayaa laba dhinac kala socday dhinacna qolo ceel waa qolo laga soo doortay dhinacna waa dhinaci gado laga soo doortay marka waxaan rabaa heer gado misaaratay in qaska Soomaaliya qaybta ugu weyn ay ka qaateen dalka oo dhabta hubanta laanta iimaanta shidada taagan oo dalku inuu qatar galo inaad ku heer maarta gado waxa abuurtay inay tahay ma laga yaabo inay taas tahay eedaas idin ku dhacdo walaa ma santa horta fikradaada ka hadashay laasa reer gado runtii ma ahan dad qallaasa wado dad waxa weey marka si dowladnimada u taagan oo dowladnimada ka shaqeeyo waxaan ku shaqeeyaan waxa weeye in shirkiiski ay wax ku doorteen waxa weeye shirkiiski 17 September ay gaareen walaa waa tashay qaran ay gaareen weeye waa dareemi kartaa dadka ii sheegay laasada dalka oo dadku duwinayo waxaana ugu weyn oo hormuudka ah ra'iisul wasaaraha hormuudka shirkiiski daawmaray oo ogtahay ii sheegay walaa garbaare uu tagay asaa lugtiis ku tagay afkiisa ka sheegay inay amni tahay asaga ii sheegay joogo afkiisa ka sheegay maanta nidi inta guddi soo diray yiri goorasho fiiri baraa taas yar ku deeyay waxaan ka dhirsanaa wa fiiri ya waxaan ka dhirsanahay waxaan ka hadlaa fiiri arin guddi jarnaal aan ku hadlaa Soomaaliya wax qabsi la yiraado fiiri wax qabsi la yiraado oo xilbana la isku haystaa ma jirtaan ku yiri maanta ayaan darmataan ku yiri in wiil shir heer gado oo hal deegaan ka soo wada jeeda laba dhinac inta loo kala qaybiyo laba isla laalata oo wiil gabar iyo wiil sadex isku abiskooya ay laba dhinac ka soo kala saftaan ma qurxoon tahay ma wajiga qurxoon ama suuji fool xumaan taasaan ku weydiiyaanay maya dema qurxoona laasada nin aad u aad fiirin nin ay halkaas guduba taasaan ka hadlaa saaxiib macnaha taasaan ka hadlaa waa ayaan daro magaca reer gado subcada ugu dheela aad u maastaa taasaan gudo midda labaad aan gudo arinta isleeda biri maalisa wareegtida
أبو حن جلال إن قدك أنا كبحين فيه قدك أنا كبحين بري وريتا يا مدحين وصوصاري رزارين وريتا وصوصاري تيبات السلادة وأغن قلدونتا هذا ما حسن مد مدحوانا لغن قلس معا رزو دالك مدحوانا إيه نسبي قول نسبي مكسابي سابي مدحين وحيا بدن وريتوين بدن وأنا هيب قلنا جرتا وصوصاري وحكم جيران لقصة وحكم جيران غود مارك سيدي كسور قلك رتيشك وعوينا ويسرت كل ساعات من حوالين ساعة قاعد وانك إذا شغال يوحون مديريات من حوالين أوسن أقول معنا عند الكنك مش بانكرتو يركان يكاد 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 لا هذا يكاد وراد براد يكاد يكاد بل يكاد كغيب قلم ماشى أنا تلافك آد نوقواله برادر مين مغشى مين مغشى أريات برنامج كادر طاينا كغيب غاطو كل كالعوق وياي سي آدم كل كالعوق بحن واتس أب كنا قصوا قدي آدم هيستن واتس أبنا واد الحل كرت هذا فرصة ده سنقصين هاي أنا حريص لقى متى قلنا بيلث رمضان اللي بجرا هاي والله صعدت برنامج هلك القصص اللي سو مقدشو ما قاعد هروق صو بس ما هو ما يلك هذا قرنا كلته هروق صو هروق صو أبو رلا يا كجر هاي نعم دوت لما ضاع لسكبر من إله ما ها منا وصل لي هاي دلك إنا قالي هاي دبري كل مثلاً وهاي دلك وصل لي شيء عدة كنتر نعد إلى أن سنا بولس كذي يدت كذي أي مثلاً شيء هنغطى واقرت مركو على الله تم هنا هيرجلس تم هنا هيرجلس وضط إيوه دل بد لكن هنا هدي والله ما قعدنا إيمان الشيء نمرك ليش توجع له أدور رالي وحنج على لا إنا إيشك إنا ثوري يقول عادي ساسوك على وروتين بدل من حينو صار إيه نحن قلوا ويدي سيدي بكسور سور قال سيكون نقوم كرتا إنا بيرق نقشر أدور حسن وحنج سور قال نقوم كرتا بمان ديد بكتشو عن أتمس وخري لون شيء أمسوم وحنج سور قال كنت هنا واحد هذا ماشى ريا ما دي واحد شو الصوماليات بس كيس صوماليات بتشو قط الصوماليات بع سرايا يعني واحد هذا أمط صوماليات بع الدوران سير صوماليات بع الجهر ليا عدة بقى أني جل الله خلقه فلقي عري يعني معها يعني الشباب يعد ترى معها وعند مرة الصوماليات كوي أبني جل الله الصوماليات جت لقي عري كوكا لما هو استيقر وحد سر وحي متلسة أو إن جم وتشين صادقا أنا إن حرة حين صوماليا أنا أبني عينه ماشي شرع يوم ما ضوي الوم عمل لجود تشيني مسألة لجود دورنا جي ومتك اي لا لا سي موجهه صح رجبك قبطه برمك خلفديك بري انه دعو سي وناسن حسب ما لو دعو سيده ما انت وخلفديك يودع اغلى كسر انا وحنا مثلا خلفديك بري انه سي وعن ودعي هدي الى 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 قرن كنا اي الى ان ايان ان عيدما قرن كان شرفت لا قد لو لبحت لو معها ان وعيدما اني وعيدما الصوماليات توي وقت اي مال با غلي واكو ان اسكو هلين انك اسكو امن وايا عيد الصوماليات اسكو امن وايا عيدا شيشية سكو أمن يقن صومالي يلي صومالي يعني صومالي بعلي ليال أي شيشية كتريا حتى كين يطورشا قصودة لأنك يا هكنا نسكو أمنين كين يدرك كريه الدرس كأما دولها طورشا قصوة قرو بيه وكهر لقاء كسو الله كل يعني قصوة أي غيرتها ما قاعدين أنه شكت أضو ماسن ما شكت جوكتنا ما قاعدين يعني وحد حسن عبد المتر بيلا حسن أو ماسن تا هذا أضو ماسن حسن حسن أمو تشي جوميع بوهل هذا ماسن تا حسن هيا وماسن تا ولا ماسن تا حسن برادر هلاو وحن قدرنا قفت سكول كسؤال لي سومالي كسؤال لي سبوه ضلك سؤال لي مركا هروقل هروق السيور هلنا هاي بقولك بقول جتك ما هلاو أنا والله والله أنا وحن كود إيش وحن كود قريتوا من حوار مش غين الساعة يوم مش غين الساعة نقطة رابلاً تن نزلوا زارا ما شقينه سو مركي سوكم كيف شقينه سمك وحنا واتر مهنا شقينه لكن إنا نسبي سواد جعلها سابس أكون سبين يا دي ماشى من حوين ذلك من حوين ولا هي ذلك ما عن ذل فوضى ما عن قفكو دورنا ورقاد إسكت صارنا نزلوا زارو إيش من حوينا ويا إيش وحنا صحيحين أمو خص نعبرين ذلك كم شقين كنتي وحنا كذا بقول لي خلفني قبري أما قدي كنا توبا والدورنا يا إيش ما دمي أقول لك عبد برو على دورنا يا وحنا كذا بقول لك أيو لحيه تمام كرسي على وسط درتي البهري دورتي ديجا عندك ديجا كودي دكتور دورتين دولت فدرة عندك دورتي وكين على وسط دورتي أو كينيات يسال درس ده أنا حلوان كينياتو أما دور ألف أنا ماشي اسمتي عيال
saasan ku sheegay digrootada madaxweynaha la sheegay waxa laakiin dadkaas dad heer gada waay oo reer heer gada oo dad Soomaaliyeed waay laba isla la taa ku jirta marka ina wax kal reebana soo fiican oo dadkii soo kulayta dad Soomaaliyeed marriixaan ma beeshad ka wada dhalateen ayadoo saas hadaan si kale u qaxin maxay dhibaato leedahay ama ku dhasho hadduu doonaday Minnesota ku dhasho ama Galbahar ku dhasho ama Luuqa ku dhasho ama ku dhasho maarad Hargeysa waa nin mariixaan kursigii uu lahaa xaq buu leeyahay haddii uu soo fiirso what's different maxaa ku duwan so wiil Soomaaliyeed oo hadana beesha ku dhasho xaq uu leeyahay Soomaa may dadkaas ayay way oo maasta marka dad gaar ah jira hello master hello master brother hello عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولا حق ايه جوكتا عن شراء مغدشة واسفك من قصة وعيك تعليق وماسا كولك اسكده في التلافن ما هي هي مركة هبدا كده بيين واسفك صوبة بركي واسفك عدالد واي اسيقى كالورين تلو استعمالها هدي اسو قلو دينا تلافق ناسو عظمها لكن ما داما الصومالي كسو عالي سو اد باد برهامش قداني سوا كاو قول هذي horogal bari ma dhici doon amarka madaxweynaha mise ka reesusa keeba shaqeyn doona horoosigal qodobka labaad waa googlis hadii alle ku idmo ay noqoto kalfadhiga bari ma hirgeli doona horoos amar marka warku wuxuu ku dhahay leedahay waxaad shaqeyn doonaa mid rais wasaare ama shaqeyn isbida madaxweynaha soo mid rais wasaare ma ninkii loo igmaday doorashada loo igmaday soo ma haddii doorashada iyo amnigeeda soo asagu mas'uul kama doorashada iyo amnigeeda soo mas'uul kama maxaa keenay inaad adiga haddana aad laba carab lagu hadlo madaxweynihiina hadda uu marabaad uu soo fargeli doono arrimaha doorashada maadaama uu yahay musharax aad iyo aad oo maasan tahay bari baarlamaanku ma suurgal ma tahay inuu baarlamaanku bari si wanaagsan u dhaco may koramka haduu yimaado koramka haduu yimaado iyo hadduusan imaan ba inuu bari dhici doono kalfadhigaas uu suurgalta wax ka soo bixi doona guddoomiye la doorto rajadeedu ma qabtaa haa maya alla ciiso maasta aad oo maasta waxaan maleynaa qaybta inay aad iyo aad weerarku u badan yahay oo ka yimid dhinaca reer gedo muddo inay aad iyo aad xamaasadoodu u kulushahay tartanku wali waa inoo socda iyo aragtida dadka arurneyno in socod doonto wareertada madaxweynaha ama wareertada ra-iisul wasaaraha teebay socod doontaa weli waa inoo socotaa fadlan haddii aad rabto inaad ka qayb gasho kontor cod ayaa leedahay konta kaad cod si toos ayaad ama u kala qaybin ka dhaa maaad ha qofsii kartaa kombyuutarka ayaa kaa diidi doona hor istaagi doona markuu dhameeyo marka fadlan haddii aad doonayso waxaad qortaa rooble hawada qorin ra keliya qor si kombyuutarku xisaabiyo farmaajaan hawada qorin ee fa keliya qor adigana way kuu sahlanta waa maasantiin magacaad halkaa joogta brother harugal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa abaas cabdullaahi magacaad halkaa joogta brother waa abaas cabdullaahi maxamed oo jooga magaalada muqdisho cabaas caawa waa aragta xaajadu sidee tahay cirkay maraysaa haye si fiican caawa bismillah caawa xawaaye waa kowda loliyo kale ayay noo tahay anaka
هيه بريتو ان شاء الله هدي لي رضا واحد دونا انا قاعدي ان كدي بتعرف تدي ده انا عندي واحد شغال يا امريكا رسول سارها اظن سبينا اظن كنا سبينا سبت سيتي على سببتنا وحان نكل رضا كنا سبينا يا امنيغا دور الشده وحا امن وحا وكيلك رسول سارها هدي لي رضا مدحوينها مدحوينه وقتي سو دماضي sidoo kale waxa la doortay maanta waa gudoomiyaha aqalka sare ayaa la doortay runahaantii qallaasaha ayaanta socdana waan la socdaa marka amniga waxa wakiil ka ah doorashooyinka ra'iisul wasaaraha cid allaale cidda uu wakiisho ayaana ninkala rido amniga sugeyso hadday noqoto admis iyo haddii ay noqoto ciidanka ciidanka ninkala rido xoogga soomaaliya hadday noqoto kuwii markaas amarka qaadanaya fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayaana ninka rido sugi doona amniga insha allah berrito waxaan rajaynaynaa gudban rajaynaynaa in ay ku soo dhammaato sida maanta iyo kaleeto si nabad ay ku soo dhammaato insha allah run ahaantii qof walba danteeda iyo halka ay ninka rido ay ka raadinayso ayse ka heli doonin ay dantu ay ninka rido raggaba maanta ku guuleystaba ay ninka rido wadada u furan tahaba marka birib shirkaas waa qabsoomaa haleeda kala fadhigaas si wanaagsan kiisi maanta u dhacay ayuu u dhici doonaa rajadaas qabtaa soma si fiican rajadaas aan ka dhigo 100% nikelezo rajaynayna kulli dhamaan waxaan caawa nikelezo soo jeedna waa farxad waa hoggaankii nikelezo aadintiisa ayaan ku joognaa insha Allah waxaan rajaynayna birritole waxa dhici doona nikelezo inaynu noqoto idan ilaahay nikelezo uu sadhiga uu ku daadin in ay si nabada ay ku qabsoomi doonto gudanka insha Allah hadii gudanka la doortan waxa dhici doonto waxa ku xig doono waa talaabta laba saddexaad ee madaxweynaha nin haa nikelezo waxa nikelezo waa rag badan oo isla joogno caawa fadhi kudirka iyo sheekada waa iska badan tahay rag baan asayna oo la yiraahdo nikelezo dayrado CBB ragna dayrado ayaan isku dhaganahay marka caawa dilbaal isku laabta leh ya dilbaal isku laabta caawa caawa waya caawa dilbaha la isku laabtay magaaladan way nooshadan tahay caawa alla ciwaad dhashanta oo nabad la qabanayo oo dhibow soo jiray alxamdulillaah waaye tartanka si toos ah ula socotaan u maleynaa codkaada waa ka dhiibataa u maleynaa si fiican tagana waan kusoo qartay oo nikaleedo waa aniga aragtideedu waa banaankay taalla way hadda haba waa nikaleedo waa raada waa maasanguleso maasan brat hala ciise maasha allah haloo magacaad halkaa joogto adoo maasan alaykum salaam waraxmatullahi tacala barakatu halkaa joogto magacaad adoo maasan waa xalida magacaaga maxamed deeq waxaan joogaa dalka finland helsinki maxamed deeq helsinki ku soo dhowow reer helsinki helsinki hadlina magacaaga waa dhowahay ay barnaamijka caawa la socotaa waa dhowahay qolkii boqol aad iyo aad sifcan u socdaa ay caawa waxaan qabaa mataqaanaa habeenkii waxay la mid tahay mataqaanaa dictatoriyadda waddanka laga xoreeyey waa garta marka waxay la mid tahay leedahay ku sabab oo lixdinkii marka laakiin haddana caawa lixdinkii ayuu caawa farxaddii maanta dhacday iyo dadku soo dhaweeyeen haddana walaac soo dhinac ciida kala ma jiro oo hadda laftiedi laga walaaci maayo berri wax ma dhici doona kalfadhigii baarlamaanka ma suurgeli doona walaaca soo soo ma saaidin barada insha allah cinaad rabcali insha allah sida ilaahay madqaada ka baryan wax ma dhaca waxa wax dhacaya ma lahan si nidaam loo dumraadida ku dhamaanaysa farmaajo walaa waddanka un burburiyo waddanka lagu kala tago waddankan dhibaato rabaa leh dagaal noqon wuxuu rabaa laakiin anaga wax ilaahay ka baryayna ilaahay uma taas qalbigooda masuul xeeyo farmaajo maanta wuu fashilmay wax uu haya ma lahan ninkii doorashada uu wakiisha ayuu ma taqaanaa gacanta weli kula jiraa hadda waa hadii uu arkay inuu soo bixin odag inuu rafto fiiri hadduu ogaado inuu soo bixin meeshina laguga gacan sareeyo aqalka sare laga qabsaday meelo badan laga qabsaday odag inuu rafto xaq buu leeyahay saaxiibo oo siduu wax ku heli lahaa uu raadiyo may abu xaq ma laha meeshan xasan sheekh mashaal asoo gacmaha hayaa ma taqaanaa uu ku wareejiyey waa la socotaa waxay ahayd sidii shalay loogu wareejiyey inuu tartiib wixkiisi uu shukaansi iska galo laakiin dictatoriyad iyo baaba iyona ma taqaanaa raggeyna uu gabdho ku darsado oo yidhaahdo hal ii dagaalamo dariiqaas waa dariiqii shalay lagu jabay oo maxamed siyaad oo waddankan ku dhibaatay uu ma taqaanaa rafaad dhibaato xuul uu ku geliyey hadda waxaan leeyahay ma taqaanaa ii sheeg farmaajo annaga dad ku dawafeelna farmaajo waxaan taageerinaa maxaa roble waa fahan samaa dhinacaan hadda waxaan kaa tusaa shaashadda waxaa ka muuqata in roble laga horreeyo caawa oo aad iyo aad looga horreeyo oo dadka codka dhiibtay inta badan farmaajo codka siinayaan
tusaale ahaan halkan waxaa ka muuqata 6,676 iyo 6 oo farmaajo haysto iyo 5,669 ugu yaraan meeshan waxaa tiro ahaan 1,000 qof ayaa farmaajo ayaa laga horeeyaa maarata roble marka hor usoco haye abo waa runta dadkeena 189 meel iyo waxaas mataqaana riyada caawana waa iska fiirinayo aan ku arkay caawa ayuu ka horeysay waa fahan soomaa waa garta hadda kadib tv gan waa jira intaas ma uu jira waa tv kilo tartanka sameeya marka hadda kadib subscribe ka dhabku hadda kadib si uu kaa maarata kaaga faka barnaamijyada uu sii daayo maya inshaallah hadda kabacdi cbb da waa la dagaalamaynaa wadankan abuuti waxaa shalay baabaashay halka ummad soomaaliyeed waxa dhiga waa diktaatoriyad 12 sano wad geysatay waa fahan soomaa nin dambe xataa nin kasta oo qabiilka soomaaliya ka ahaa xashiq ilaah muu noqdo qof aan ka yeelayna ma diktaatoriyad dambe waxaarna wadankan siday shalay wax ku socdeen oo quruxda badnaa oo quruxda badnaa oo iskalsoonida ah oo ninka bulshada ku qabta sida la soo tartamay annaga aabuu qabiil soomaaliyeed aan mataqaana kasoo horjeedo ma lak waxaan kasoo horjeednaa farmaajo iyo fahad yaasiin iyo wixii diktaatoriyad iyo doorashadaas qasaayo iyo wadankan amnigiisa qasaayo kasoo horjeednaa alla ciise waa maasantahay 4 daqiiqo oo ku dhamaata sida 4 daqiiqo sii wada oo ku dhamaata waa ku maasantahay barada guuleysa yah aad oo maasan hay barada guuleysa hallo asalaamu calaykum alaykum salaam barakaat ay brother magacaada halkaa joogto raallah waa daayiq inaan kugu damiyaan u malaynaya niyo marka aan kaa qabtay oo hadli weysay waa kugu damiyay raallah ya si haddii adiga taawa iyo adiga qof ku eeg maaqaana maasha allah maa dhimale caadi haye hadda qadka si toosa ugu jirtaa beri amarka ra-iisul wasaaraha meel shaqaynaya mise ka waxaa shaqayn doona madaxweynaha shirku berisa kalafadhig ma suurgal maya inuu beri kalafadhig u guuleysto horu gal insha allah saddex hadda ka faa'idayso insha allah walaal macaano ra-iisul wasaaraha iyo shaqeeya leh ana waayo barana kulanka dhiyafaande waayo ra-iisul wasaaraha iyo wadanka oo mas-uulku aya dafaanday farmaajin waktigeyo ba dhamaaday insheegada wali usaati maamulo male waktigii marole aan dhamaaday wadankana ra-iisul wasaaraha iyo mas-uulku ah marasha iyo walaajan usub aha haweday dhibkaa la mari wal ogi maaha waa garta marka waxaad leedahay beri amarka ra-iisul wasaaraha shaqeynaya ciidamada amni soban ay ka amar qaadan doonaan hadalkii socod doonaan doorashadu waa dhacaysaa ayaad leedahay soo ma ka ra-iisul wasaaraha saasa waayo farmaajo iyo walaasay iyo baa dhamaaday amalaa ku tabi musharaha langaasay hati kadibna ninkanagana ilaah kugan waa garta marka taasa rajaasaa qabtaa kalfadhiguna beri waa suurogela had leeda nin niid fiicanaata aad oo maasaya kaas ninkaas odaga aad u niid fiicanya hallo asalaamu calaykum ka xumahay waa ka gooyey waa kusoo noqonaa hallo asalaamu calaykum magacaada halkaa joogta adoo mahadsan waxau asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu waxaan joogaa gobolka geda gaarahaan degan luuq kuyahay waa cabdinuur rowle luuq saaxiib bal luuq meesha soomaaliya ugu kulul waa saas laakiin umataqaanin umalaan jograafi ahaan dhulka soomaliya meesha ugu kulul boosaaso iyo berberaada ku yihaahdeen laakiin ma aha luuqa u kulul balse aan ku weydiiyey saaxiib reer luuq ama reer galbahareen waxay ku noqdeen soomaaliya arrinteedu carqalad ayay tahay horta sawirkaasi ma idiin muuqdaa horta marka u horeysa adigoo maadaama reer luuq aa tahay oo ay shabadu saaran tahay laleeyahay galbahare ama gobolka gedo ayaa carqaladan ka socotaa haye bal intaana meelo kale aana gelin oo aada codkaada iyo aragtiyada aada dhiiban waa sax gobolka gedo carqalad weligiis kama soconin saa oo la socotid weligiisana waxa arqalad ahaa oo laga soo sheegay ma jirto haye arqaladda kulley waa dareemaysa arqaladda meelay ka jirto annaga sidaan dowladda halkan ugu sugayna baan ku sugaynaa warqadda wax warqadaha iska garbwato iyo qaladaadkana haddee ummadda dhanna way ujeeddaa qofka labada warqadood middii qaldan ilaahayna ugu jeedaa ummadda dhanna way ujeeddaa waa gartay marka labada warqadood tee qaldan marka adoo mahadsan midda ra-iisul wasaaraha qaldan midda madaxweynaha soconayso xaq iyo baadilna meel islama galaan middaan waa xaq middaasna waa baadil sababtoo ah wax dhacaayo dhowr warqadood ayaa iska soo garabooday labada mas-uul oo haddee ummadda ay sugaysay caafimaad iyo nabad ka sugaysayba hadday warqado isku garab wataan haddee taasna waxaan leeyahay igan ilaahay ka cabsadaano warqadaas madaxweynahan dhaqan galayso waa gartay hadda waxaan ku weydiiyey nin dhalinyaroo gada deganaa tahay hadda
مشرحين لبدا لبدا لحي توانك لحي توانك صدق لبدا اللي بان الله بدي عك كلمه دنا دين عنا قلبهري لقى صدورتي دين عنا لقى صدورتي هالكلا اللي هي مرتا إيش علوة ضد صوت ضد سلام عن ضد سلام توانك مريحان واللي لو عطاك مريحان أو توان توان أه صوت ضد مريحان ضد بله إلا هاي سلبش كلا جم صدور مثلا ضد أو كياتي وسمعنا هنا على صدورتي وصح ضد كورتوا ولا سومالي een maasha laga doon maasha ay wax ku wada doorteen waa go'aadeeyo waa go'aadeegna Soomaali degmooyinka looga olka gada kamid ah laakiin een dawladda naftirkeeda adiga naftirka waa dareemi karta xuduudaha waxa maasha nala dagaalamayo cadu waxa xuduudaha laga soo galayay maana su'aashan ku tii gacan jab waxaan rabaa in Soomaaliya nimar riixana adiga beesha riixana ka soo jeeda san jacalahay ama dadka la dega maxaa ku jaban hadii aad ku dhalatay Kismaayo iyo hadii aad ku dhalatay Ethiopia iyo hadii aad ku dhalatay maxaa ku jiraa Mareykanka wiil mariixana oo mateli kara beeshiisa soo matid sax ah ama santa aad iyo aad maasta halo assalamu alaykum aad iyo aad ku qadinna qofka nooro ila joogta oo wasab iga soo ciisa aad u maasanta adoo telefoon iga soo wici kara waa ku maasanta markuu aad oo aad oo waana ku daayay kara ha tv gadi ka iskale heer nuru iskale marka raallahow oo kuma santahay inaad wadaa waa ma ma santahay waa ma santahay haye magacaad halka nuru wad jooga magacaad Oshland jooga waxa la yiraahdaa Saciid Cali baa ilaaha Oshland jooga Saciid Cali aa barnaamijkiin wala socota kama dheeri aniga saacada ku jira waxaan ku roorto marka uu horeysa dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadu waa laba qof oo astaanta qaranka u taagan واقرت لكن استنت قرنك وينها الزرع ما هنا إيه ماذا حوينها وحويان تلك الوضع ماذا دولة دولة كتشرته نظام كتشره سيستم كتشره وح إلا صدق كيس سنة وحنا قبل سنة تونك قلت بس وحوين سود سنة نسوي ذم واضح مركب ماذا حوينها وحقوت هاي هاي إلى عليها تسعي قانون ذلك أي قوت هاي واقرت شرعي قانونك ما دابو شرقي يقينو كو تاغي وشي خلدن وكم مسؤول انو قبطو اسغا بري لا حسابتميا هلك هذا غلط يقلل الان بهذا اسغ دورو با كم مدح بنايه ما لنا عاد او شعب الصومال دودو فرين عارف مقاتيكيه او دورشده يقنغي برادر وارم برادر كم مدح بنايه دورشده لكن حدي دورشده خلد غلو او دل دلالكو دلكو غلو انو دغال دب او نوقدو مسؤول با كاساري انو سو كريم ما كو سو مره ودا كما جيرو دغالكو و خو كسد معتويده او ديدن حبكا maanta waxaan arkayna in xafiisada baarlamaanka laftiisa lagu xadgudbay qalabka la soo qaatay dadka la maartay la rabo in dirqida lagu sharciyeeyo gudoomiyaha gudoomiyaha doorashada taagan arrimaha arkayna waa sharci jabin weyn waxaan arkayna taliya ciidanka booliska oo xadgudub ku sameeyay wasiirka amniga kamar qaado way ma kula tahay wasiirka amniga inuu xamar joogi lahaa hadii aan amarka la kala qaadan lahayn oo asiga oo ka soo jeeda buu hadlay oo xamar nin jooga amar siiyo amarka uu ka diido ma kula tahay nidaam iyo sharci qaanuunka baradar system dawladnimo waa kala dambay iyo ismaqal iyo isuugaansanaan sharciga iyo dastuurka weeyaan marka ugu horeysa wadanka roobla doorashada saga ka masuula waxa ku soo qadanaya tusaale wuxuu ku dhigay laba kursi Kiifahad Yasiin iyo gabadha sareedo kare sareedaha lagu cishabay Kiifahad Saadin halkaas uu yaala 16 kursi oo ummada degada joogta ayna raali ka ahayn roobla way maxuu u kala doortay hal shaqsi Axmed Madobe ii ummadan u kala doortay saw halka khald ee magacaa qofka booyo aqliga haska qaadi magacaa imaad sheegid magacaa marba ii sheegto wajala rallaho waxaan raba saciid baa leeyahay saciidow saw marqaati kama ahay kama niin anaga daanahay bulshada Soomaaliyeed marqaati saw kama niin in farmaajo uu soo saarnaay xilibaana badan oo xoog loo xiray badan oo loo xiray maarta malxiis loo sameeyay loo xiray booska soo taas soo ma saar maxaa u diiday in ra'iisul wasaaruhu soo saarto ma waxa la leeyahay in uu soo saarno waa fiican tahay mid kale wasaaruhu soo saarno ma waxa ma waxa khalas laga soo saaro kaadan aqliga laga hadlo baash aqliga laga hadlo ma cadaal haye horta marka ugu horeysa cadaalad ka hadlo anuu waxa taagnahay ma marqaati ma ka laakiin madaxweynu kooxda sanabada inuu hebel hebel madaxweynaha loo xir booskas nabada inuu loo waato la leeyahay Soomaadarka marqaati ilaahay baan ilaahay baan marka sidoo kale waxaan inshaalla aanu horta marka ugu horeysa dad islaam aanu nahay markaan ka nimaadno sharciga iyo dastuurka dalka uu yahay dad islaam aanu nahay saxba dulmigana inaanu dulmi sameynay haddii aad aragto inaad dhaafto ma aha inaad gacantay qabato tiraa oral inaad si xasuus tiraa oral ka jiro waxaan waa dulmi saxba
أنا كهل لما يروح لبوابي يروح لوش تمينا كهل لكن هو حن كهل ليا روبل يدني يا أحمد مدوبة وحأي قصة ما ينيان طول معب وما قالوا كواس وسيرحوا شتين فيري كواس إنه عضقش إنه وح كوش تين وادي دنتا ما دحينه وح كوش تين عضقش سامرك عدالة متصل عدالة ما هبرادر ما وحوي الدنيا وغير يطبون كرسي أيوة ولا الدنيا وابوبي نقول عصمت فير الدنيا وابوبي محوقة هل فرماج وابوبي محوقة هل وابوبي روبل دقيس ولا لك على بس أنا تكلم شان فير الدنيا وابوبي أو فرماج وابوبي أو عبوبي مقعيس قرقر أو عب واحد من بوبي ولا عيني بوب كي ولا عين حبس سكة الدرة هذاني ولا لو قالي متاسانة تي فرماج قاتن محلالة يقديك تحمل مدو بوبان واحد يقديك حرام ونحن نقول دلم دوم غازي جورات ساس هلدو سافير إلا هم كودا شفيري وواحد قال لنا برسو قادو نباتي تنفيري آلوغو أهمسانا قوضب كوصو ساري مدحوينوها أيان أهمسانا وكوتا ألا عيس وانكا سيسنا قوضب كاس أهمسانا بريقا ساكا لوريقا وما سنتا مركا وعن رابركا بري مهير قيل الدونتا إني عضو دور الشدي بارلمان كل قدوة تسيوه نايسون قروح مدين ابن عضو رجيسا تين لك وقتا وحان أميسنا هاي أنو دور شداس إني سندعين صدّن إيا اللبضة حلبان إيا قادة كيبي صدّن إيا اللبضة وإنا بادل كوي بادل أولاقا ساري أنا أميسنا مركا إني إن حقو ما يا سكساري سكرام إني دعي سامي هو بن نوصة مينيسا ما إني سندعين وسأنا إني دعيش ما دعي سلّا ما أميسني ما أميسني إني دعي سو وايو دكودوبيه بارلمان كميلقار كها ودقيبان هو هنا وده وينا واحد إنه سيدا ما أنت نكلي على وان نكلي على جاجاف وفريسو إنه عدالة كفريسو إنه يا رب الله كي يفريسو أنا فرماش والله كي يفريسو أنا أنت لي دي بيبان حق هو هو جامين يا أنا كنت لين فرماش أنا ما قاضني رب الله أنا ما قاضني نكلي أنا ما قاضني هذا أصحنا الله ما مصدق سعيد هذا مصدق الله كعزيز برادر يا هذا مصدق هذا مصدق الله السلام عليكم tartan guli waa socdaa waxaan rajaynaynaa inaad runtii tartanka cidi ka qayb qaadanaysa umayo ka taqiro maregaa dulyaaga maskago say umayo ka taqay umayo ka taqay waadar keen teeba amarkii socon doona ma wuxuu socon doona warqadii amarka ay roob la soo saaray mase waxa socon doona roob ee farmaajo hadda ilciliska hadda saar keenu waxa u dhiman inta u dhiman waa dhowr iyo waxa u dhiman 35 daqiiqo hadda sida kaysan oo way soo xirmi doonta kulli tabu waa dadka taageerayaasha cid walba say u taageersan tahay fikirkay taageersan tahay 7718 waxa taageersan farmaajo halka 6907 waan taageersan yahay roble laga taageersan oo leeyahay tan roble ma shaqeynayso balka gala barnaamijka halkiisa ka socdo halo horu soo marka barada magacaaga halka joogto adigoo mahadsan aani oo nin abdirahmaan ilaado waa kala soo hadlaayo in london waxa salaamaya adiga iyo groupkaaga horta runti aniga marka aan macnaa fikirkayga gooni ahaan aan ka jeediyo horta waxaan fikirkayga waxaan ku dabaqaa anigu wana shakhsi ahaan aan u sameeynin waxaan ku dabaqaa heshiiska lagu gaaray 17 September ee maartu hol gelinay doorashooyinka habraacooda marka taas anoo taas ku saleynayo waxa soconaya kan farmaajo runtii marka la yiraahdo sababtoo ah dambayl iska qaban karto halkaas tagana marka brother hadda koor rezu madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegtooyin badan oo aan ka warayno wareetadii maartay ii sheeg ee kamid ahayd xataa in shaqada laga joojiyo ama la dhimo ra'iisul wasaaraha in shaqo joojiyo lagu sameeyo waxyaab badan oo wareegtooyin taas ay kamid tahay wareegto kale dhowr wareegto madaxweena tiisa hirgeli weyseen oo waa ay jirtaa marka ma waxa leedahay tana hadda dhaqan gelisa tii hore waa socod weyse laakiin taa waa hirgelisa waa garta haa say kula tahay okay adiga hadii aan kugu soo celiyo su'aashaas reasonka loogu dhiibay horta roble sababta loogu dhiibay doorashooyinka waxa la yiri nimanka mucaaradka roble markaas mucaarad ma ahayn adigana ogtay anigana ogahay sababta loogu dhiibay roble waxay ahayd in uu ka noqdo dhaxdhaxaad oo hawlgeliyo waxyaabaha lagu heshiiyey mas waa beentay waa yelaa roble dad shaqada lagu haysta maxamed abdullahi ku haysta dhinac kaga dhigan
in oo yahay asagoo yiri in garbahaarayaan tagay waa lagu qaban karaa waa dad wanaagsan waa dad saan ah ama somna ay leedahay waa lagu qaban karaa asaga xaguu ka keenay lagu ma qaban karo wuxuu ka keenay waa ognahay adigana waa ogtahay anigana waa ognahay wuxuu ka keenay axmedoobe dani iyo mucaaradku ka keenay macnaha farjam farmaajo kuma ay ka tahay asan dad badan ku wareeray marka sidaas awgeed waxaan rabaa axmedoobe ma awood kule maamulka halkaas ka jira ama wurtsi qaataan oo asaga hadalkiisa lagu socdaa intaas iga jawaabis ilaa doorashada maamulka gobolada soo xulee indirect ugu jira horta fere macnaha reality marka tiraado oo maaragtay mucaaradka iyo axmedoobe indirect ayay ugu jiraan kenya imaraat indirect ayay ugu jiraan dhinaca ee sheeg maxalli ah wasaaraha farmaajo totally shaqo kuma laha marka la yiraahdo dhinacaas farmaajo justa wuxuu leeyahay dhaqan gelin wixii aan ku abdullahi yaab kule sheeyaha laftiis wadanka sheeyaha tabadab sheeyaha waa ku jira wadanka marka hadii aan taas aan isku wareerin hadda aniga waxaan rabaa inaan dooda mowduuca ku gudbin reegaad qabtaa wuxuu yahay inuu shaqeynayo feermada madaxweynaha inay shaqeynayso wareertida madaxweynaha okay shirka bri ma qabsan doonaa sidaa riitankana waa kuu sheegay waxaan ku dhahay wareegtada la soo booda caawa bri oo dhacayso maanta si ay u dhacdo waa ujeedada ii sheega aan wax ka sheega waa taas siday ku dhacda maanta ma la dhihi karaa waxaad madaxweynaha ka qaylisiy nadiif ah madaxweynaha waxaa ka qaylisiy waxaa la dhihi karaa soo lama dhihi karo maanta maxsuul ka soo baxay ayaana qancin ma la dhihi karaa maadaama uu maya kama qaadisana bikaas madaxweynuhu madaxweynaha tared kuma aha wax problema kuma aha aqalka sare dad kusoo baxay waana dad wanaagsan marka loo qaybiyo markaad tiraado oo kale gudoomiyaha magacaygii xayshiq nuraallaha south africa kaala soo hadlaa yaxye barnaamijka horuu gal yaxye haddii aad leedahay wareegtee teebaa shaqayn doonta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaxye horugal ay la tahay aniga inay shaqa dadkan la leeyahay ee 17 september ku celinayo ayad qur-aan miya ade waa dadku waxay ka dhigayaan daballay u qabaan war 17 september waxaa ku horeyso jubbaland baalka waa aragtay puntland daniya maamushay garowe waxaa maamushay baal dhuusamareeb waxaa maamushay qoorqoor lafda gareen waa aragtay maxaa axmedoobe horta looga hortaagaya inuu gado maamusha asigii su-aashiis weydiinta mudan taasa 17 september maxaa loo ilaalin laayahay marka 17 september lafteeda haddii la ciilaaminayo waxaa ka horeysaa leedahay in gedo lafteedu maamulkeedu wixii laga soo dooranayo uu magacaabo axmedoobe cid ka hortaagan ma jirto shur maadaama kuwa kalaa siday kala yihiin saasaan u fahmay marka waa ku fahmay qodobka labaad biri ma dhici doontaa leedahay doorashadama tegi karo ma loomana ogola taasaa kalifay sababahaas gaarkeeda kalifay waa islahayna taas su-aashu waxay tahay 17 september yaa buriyey hortamaxamada buriyey mase waxaa buriyey dadka gedo joogo may dadka gada joog waay oo qaada waay maawirta ama la dhihi karo xukuumadda lafteeda asaabo waa madaxweynuhu uu hormud ka yahay haa marka inuu axmed ceel waa ku qabto waa doorasho saxan maxaa yeelay ayaga sabab u ah in ceel waaq lagu qabto doorashada marka axmedwaa saxan yahay ra-iisul wasaaruhuna waa saxan yahay ergeda ha ogolaadaano inuu axmed ila yimaado oo weliba ninku asiga rabo oo soo xusho uraa ninkana xildhibaan laga dhigaa sida uu lafda garan sameeyey qoorqoor sameeyey saciiddanina uu sameeyey caligudlaawana uu sameeyey maxaa asiga gooni ka dhigay oo marka waxaad leedahay derbiyada kitaabada lala wareegaa naga dhaafaana iyo derbiyada ay leeyihiin annaga hanala dhaariyo hanaga dhaafaan leedahay marka hore oo ha ogolaadaan inuu axmed ninkuu rabo meeshaas kasoo saari karin sida maamul goboleedyada kale iisan dhihin 17 september hala ilaalsho anigana ilaalima adigana ilaali caqli shaqaynaya maalintaas waa garta marka waxaad leedahay baasha ha laga wada sinaado haye biri ma dhici doonta doorashadaas leedahay
بري ما دعي دون تاكل فرق برمان درشو وان دعي سا اسلام مطلق لي ودعي سا فرماسا نسديسة نبو حوانو نين ميل اسكفل لي واعيدا البسو قصوار عيدا نما شبابا كشاقيبو سياسة ها كشاقيسو دورشي تاك انت الله عزك قولي سبرك برا دواما سنتا الله عزك ما شاء الله قولي سبرك يحي ما قاعد يلك هجوز حافظ قيلي سنحرك ضغط شئني حافظ قيلي سنحرك سوق قليل حافظ قيلي جانزا سيل الناس وهي الصومالية لقيا عروتك العلميسة هلو عليكم السلام ورحمة الله عروتك العلي كفو عروت حقه ده الله نضافه هذا هو التنينيسة برامسك ما قاعد يلك هجوز يا قول المقع يا فرتون أحمد بلدها او جوكته فرتوني جوكته ولا قال صار بنشوقه قال صار ها وهي قال صار بكسر دور هيك قال صار عاوه قال صار نقول رئيس اللي قفل قصب عليه بقال صار كسر دور سلبي يا قال صار الحمد لله ولا لا ولا ولا في عيا قال صار هل كان ضاد عليا وحن كل هذا الكسل السعودي ما قرت الله يعيسى قال صار ما دام قال صوت كسر دور وين وانا كهرباء عاوه برنامج كذا قال رئيس وزراء إذا مدحينا ورقديسو أما فيرمديوس تعب شقي دونتا أصل هذا هاي هكاس هو جدوب برينا مدعي دونتا ولا لا أرتى ولا لا وهدي هاد إن هكتر نقطاني الرابلا حيا ما قرت ما قرت هكتر مصعدة سياسة صعدة و... يا هكتر لا معساب سياسة دقفت على لذا عصمت هروق تاجر تاجر آه سياسة قبل قبل الاستميس في ماش قبل ما تجني حق السياسة ده دين نقطنا ولا لو وحنك يري ضي حمل تاجن يمجد لما منا الله وصل ما سمي ترى فرماش وضي حمل تاجن إلهي ما نوكاني سوه حيل كاسقطينا بابا نلاقي ينور نجوه الرئيسي يفتيم بقى واقرت مركو حل هذا وسيق سيق مكوه يستاهل هذا فرماتي نلاش أي واحد شيء بس كلاصار رأي السياسة الأوقة وكدي ذكرتا أدوكو تاجر سنة السياسة دكدي ذكرتا وعيبا قاركود مركو حل هذا فير ماذا وكو تاجر سنة فير ماذا وكو تاجر سنة قوان هاول رومو كهلا فرماتو واقرت هي دنك الله بات سؤال الله بات سؤال الله بات برمان كبري مدعي دوانا لقدما ميل مدعشة problem anaga daay dibaato anaga daay qalaaso waa arimo siyaasadeed waa dadba dibaato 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 waxa way arin lib siyaasadeed wax yaala oo siyaasad faham waa siyaasadeed baarlamaanka bari ma farisay doonaa si la hello way hello is guleso ama santa guleso adoo ma santa reer guleso magacaad halka joogto adoo ma santa assalamu alaykum alaykum salaam magacaad halka joogto وحن جوا جرملك مقعي وأحمد أحمدو برنامج دولة صوت توس استوديو وجرتاه والله صوت هذا بعند بعند ما والله صوت هذا الله كقبل قلاش مرة الناس الله كقبل قلاش عاو برنامج توس وجرة دور شو توس صوتة لا بس عاوز أي صوتة وحاول دمن وحاول دمن سواء كيسان لا أفر لا تندق خدي أفر لا تندق خدي محصولك أي صبيح دونا محصولك هذا وحنا كي الناس ديت تكون أفر بقول أفر تنيشن يا فوب لكوريا halka ay roble ku leeyna farmaajo koreya halka roble haysto 6300 iishan waxa laga horeya tira ku dhaw 2500 ilaa 2000 tira ku dhaw hadii aad u codeynayso waxa haysta control cod fadlan hadii aad codeynayso magaca farmaajaha soo wada qorin ama magaca roblaha soo wada qorin waxaad qortaa eriga fa farmaajada taagarsan tahay waxaan xaq u leedahay control cod roblaha da soo kale raad kaliyada qorisa control cod ayaa xaq u leedahay konta kaas cod ayaad wadeysaa ilaa marka dambe computerku asiga uu ka istaajiyo hadii aad la dhacsan tahay siyaasada la dhacsan tahay cidaad labada taageerayso si toos u taageer labaas xurfoodna midda doonto ku qor oo adigu aad ku taageersan tahay aad iyo aad u maastiin waxaan ka balan qaadanayaa tartamada kale oo barnaamijka aan hor u qabo jirna waa la xaasanina si aanu doorashooyinkeen u qayb uga noqono hadii aan habaada Soomaali Wadan TV waxaana TV-ga si toos ah live ugu qaata barnaamijyada kaliya tartamada ama barantisiinta maratiisha musharaxiinta waxaan rajaynayaa inaan insha allah si toos ah barnaamijka aad ugu si toos ah u daawanaysaan laba saacadood uu socdana hadda saacad iyo barbaan ku jiraa barka 30 daqiiqo dhiman insha allah 30 daqiiqo dhimana hawada ku sii jiri doona way magacaada marka saaxiib igu cil magacaada halka joogto adoo maas احمد يا مغعيدي وحان جوا سامي احمد درملك احمد درملك احمد وصاحبي هروق المركب ارتياض ايه
aragtida hadaan ka dhiibto awoodda hadda maanta hortaro ra-iisaraha iyo awoodda madaxweynaha horta doorashada iyo waxa dhan waxa loo egmaday ra-iisaraha loo egmaday waa garta oo maanta madaxweynihii 4 sano sigoo dhammaysta 1 sano iyo xoogaa buu ku joogay 1 sano bilaa sharciya aheede hadda golo sharciyaa la dhisay hadda caawa wuxuu filada ku joogo maba wax sharci ma ahan baarlamaanka asiga soo duurta daaqada ka baxay ma waa garta marka waxaad leedahay amarkiisa aad inuu shaqeeyo maba ahla ma shaqeynayo amarkiisa be waa gartay xukuumadda amarkeeda shaqeynaya xukuumaddana waa gaarsiin waaye jaa guddiga fulintii iyo baarlamaankii iyo aadihii dastuuri ahay taas hadda maanta ka ugu sarreyso dadka hadda maanta la doortay ka ugu sarreeyaan waa garta marka inuu lugtu kulqaso oo hadda wixii oo gedi ka dhacay iyo ceel qooxi ka dhacay horta waxa ummadda soomaaliyeed la fajacda waayo waa garta maantan haddii si loo fiirin ra-iisaraha shalay isaga u igmaday oo wuxuu yidhi doorasho qabo inuu ka dulhadlo warqad kasoo doo qoro anaha waxa weeye wax aad u fuxun sameye mustaqbalkiisa dhaawacaayo oo haddana waxaan dareemaya waxay tahay qurux badnaan leh qurux malaan leh qurax badno sababto hadda firi cabdi xaashi weligiisa iska soo horjoodi jirin oo aqal sarad maanta loo doortay horta fashil meesha ku kasoo bilaawday marka arrintan caawa waxaa keenla doorashadii caawa la doortaad leedahay aqalka sare dhaawici kasoo gaaray madaxweynaha maadaama taageerayaashiisa aysan meesha ka baxeen waa ka xijaaran hadda dhow shir qabta waa xijaaran hadda dhow shir qabta anaka wax ma carqadeen isaan waayo dadaa been baraabusha kusoo qoray hadda see ku dhacda marka wasiirka amniga si cad u sheegay oo yidhi wasiirka amniga ayaa yidhi amaawirta way qaada waaye waxba amar way qaada waaye taasaa waxaa caddaynaysaba inaysan ku filan tahay marka okay maxamed axmedow ugu dambeyntii waxaan rabaa misleada beri golaha baarlamaanka inta fariisto ka shiro ka hadlo arrintaas si wanaagsan ku dhamayn doono haddow beri ay dhici weysaan qora doorashada xijaar iyo waxa la socdo iyo macalin wixinabisada maalibet waxba laga qabto mogtaha waxaasoon xabsigii galayan sababto ra-iisaraha ka amri sarey asaa loo igmi doorashadii amarkiisana lagu shaqeeya wey magarati aad iyo aad mesha amnison aad joogto amnison aad joogto ad admis dhegtaa lagu dhufaaldaku dhufanaa maahane dhegtaa lagu dhufana xajaar had maanta wadbax ugu qabtay had caafood madax ugu qabtay marka waxaad leedahay cabsiyaa jirta wareetidii caalamku waa soo saara lahayn axmedow la ilaaha ilala waxaas ma jirta ni waxa meeshaas ra-iisaare amar ku leh ilaa uu xilka wareejiyo ra-iisaare la doorto madaxweyne lagu doorto maalintaas xilkiisa wareeyey guuleyso omaasantaa axmeddey aada omaasanta brother guuleyso brother ka qaybgalaha kale magacaada halkaa joogto brother adoo omaasan omaasanta sheekh alxamdulilah waxaan joogaa meel la yihaahdo gobolka gadadega khaasatan degmada barera jooga aawa reer gedo ayagoo kabtooda ushood wata wallaahi s w t v waa kusoo yaaceen aa waxbaa iska celinaysiin bal kusoo dhowow alla ciise reer gedona caqabadda aan kaa hormaray inta aad waxba aan ku weydiin su-aal aan kuu hordhigaa oon rabaa reer gedo ma soo aragtiin inaad caqabad ku tihiin doorashooyinkii soomaaliya iyo dowladnadii soomaaliya haddii aad tihin reer gedo waxaa ishaystaa waa 2 wiil oo reer gedo ah oo ka naag laga soo doortay 2 isla dhalatay isku aabbi isku hooyaa ayaa ku wada jira 2 liis ee la kala hayo oo lahay mid walba aanaa lay soo doortay marka caqabadda dadka soomaaliya adig kama tihiin hadda oo hortaagan inay doorashadii iyo dalka horu socdo bal arrintaas oo adigii idin gaartaa suaashaaye su-aashaas horta dhowr qofad weydiisay waan arkayay waana maqlayay horta su-aashaas daad fiiriso annaga doorashada soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda soomaaliya caqabad kuma leeyin waxaan nahay dad bulsho ku nool gobol 18 gobol ee soomaaliya gobol ka mid a ku nool baynu nahay xuquuq dastuuri ayaan leenahay ma fahamtay waa garta laakiin xuquuq dastuuri haddii wiilka ceel waaq lagu soo doortay ama ceel helay meesha doonahaadaaaadi abow abow u kaadi meesha doonahaada wiilka soo doortay soo wiilka usle beesha ma aha 2 wada dhalatay baa liis ku wada jirta was different farq udhexeeya muxuu yahay maxamed abdullahi haddii uu leeyahay nin kartile uu yahay waxa uu mid kale soo doortaba si toos ugu yeri karaa adeer wuxuu leeyahay aniga idooro aniga maarata soomaalidu qabiili family ku socotahay bal aniga isii codka ayuu dhihi kara awood u lahaa marka inuu staakula ka dhigo oo arrintii caqabad ka abuuro oo wiilashii gedo kala sooco oo dadkii isracaan oo doorasho dalka dib u dhacdo oo hubanti la-aan dal galo arrinkaasi sababteeda uu reer gedo ku nashqaday nashqad xumsaaro soo wax laga wanaagsanya ma sawirkaas idama muuqda miya
horta hal su'aal aan ku weydiiyey adiga, su'aasha aan kaaga jawaabi rabo diyaarna waa inaan kaaga jawaabo. Hal su'aal ma ku weydiin karaa adiga? Maya su'aashu waxaan jeclaa anaa su'aalaha meesha uu midan adka weydiiyo, waxaan inaan iga jawaabtaan jeclaa. Maya, adi naftirkaa nin warbaahin fadhiyaa tahay, hal dhan aad naqdinaysaa, dhanka kalena aad tahay baa. Maya, labada waa naqdinaa, labada su'aal baa, labada su'aal baa. Habu habu boorume, laakiin wax jira aan ka hadlaa, iyo ka muujin. Fiiri, aniga waxa jira aan ka hadlaa. Fiiri, aniga waxa jira aan ka hadlaa. Maya. Maya kama kama hadlaysid, waxaana dhowr goor waxa cabar ku daawanayay, life cabar baa daawanayay. Nin walba oo roobla taageersan garab baad u tahay, nin walba oo axmed taageersan garab baad u tahay, nin walba oo farmaajo taageersan waa naqdinaysaa. Marka dhadhaxaad ma waxa qalada su'aasha aan ku weydiiyey, waxa qalada su'aasha aan adigu ku weydiiyey, ma su'aalaha aan dadka weydiiyey qalada? Su'aalaha dadka aad weydiinaysa nin walbaba waa inaad su'aal ka weydiin karto fikirka uu qabo. Wanduu ku adkaysta fikirkiisa waa mabaadiida meesha uu usoo galay, soo ma? Ha, marka adigoo maasa, marka su'aasha rabto hadda saad, su'aasha rabto waad weydiisay, hor uga soco marka. Su'aasha anaa kaga jawaabaya, dalka wuxuu leeyahay shuruuc kala duwan doorashadana hadda inta badan ku saabsan hadda su'aalaha dadka aad weydiinayso. Doorashadu waxay leedahay shuruuc, shuruucdana waxaa ku heshiiyey dad Soomaaliyeed ee matalayo qof walbaba gobolku ka imaaday iyo maamulka state ku matalaya. Waxaad micnihii naqdaysay gobolka Gede, ood ku naqdaysay inay ka soo horjoodaan Axmed. Axmed waa laga soo horjoodi karaa, xuquuq dastuuri aan ku leenahay. Wixii aan ka weynay iyo wuxuu annaga aan ka rabnay haddaan ka weynay bannaanka ka istaagayna federaalka dastuurka Soomaaliya aan nasiinaya inaan federaalka hoos tegi karno. Gobolka hadduu micnihii uu ka waayo xuquuqda iyo danihiisa khaaska uu ka waayo state ku ka mid yahay, wuxuu toos u hoos tagayaa federaalka, federaalkana maamulaya. Marka xuquuqda gobolka Gede ha ku gaadmin, hana ku bahalkiyoobin. Saxa u sheeg wax meesha yaallo. 17 Sebtembar heshiis Soomaaliyeed Soomaaliya dhexdeysay Axmed markuu qalinka kitaab buraanimiya, kitaab buraanimiya 17 Sebtembar adigaa diiday inuu Gulbahar yimaado. Kitaab Qur'aana ma ahan, mana la dhihi karo. Adigaa diiday Soomaaliya inuu yimaado Gulbahar, ka taliya asiga. Wixii loo diiday asagoo og in la diiday oo ka hor heshiiska ka hor baa intaa diidan tahay. Maya, waxaan ku diidanahay, waxaan ku diidanahay waa wax asaga xaggiisa jira, ma sheegtid wax asaga xaggiisa jira oo tumashada. Laakiin inaad ogolaato wax dambe ku diidan tahay, isku dogaashantiin xalista hadaad duntiin, laakiin doorashada asaga amirkiiya sharciyanna kuma micnihii kuma tabcinihii kuma heshiin karo. Ugu dambeyntii doors bri ma dhici doontaa baarlamaanku, ma hirgeli doonaa kala fadhigiisa oo fadhigiisa ma suurgal ma kula tahay inuu hirgalo? Taasaan inshaallah. Horta labada warqadood oo soo la kala taaray oo caawa dadka ku kala firmeynayso firmooyinka soo baxaya, mid walbaba wuxuu ku saabsanaa amniga doorashada. Dadkiin wax fahmaan baa loo baahan yahay, ma fahmay? Kuma nin yiri ma jiro doorasho bri ma dhacaysa, nin yiri ma jiro. Waa garta, laakiin hadda taageerayaasha farmaajo qaarkood waxay ku baaqayaan inuu bri aysan doorasho dhicin. Maya, dadka in wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Soomaalida wax bay micni dhegaystaa, wax ma akhriso, in wax la dhegaysto waa in wax la akhriyo waa muhiim. Bri baasha waa dhacaysaa, bri doorashada way dhici, wayna dhici doontaa. Amnigeedana waxaa mas-uul ka ah ciidanka Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed ee amniga sugaya. Guuleysowaxay ka camar qaataan hajaamaasanta hay guuleysa barada maamaasanta. Salaamu calaykum, magacaada halkaa joogta barada? Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Macalin Maxmuud oo jooga magaalada Muqdisho. Cabaas, barnaamijka mala socotaa? Aad iyo aad, barnaamijka waxaan u malaynayaa inuu yahay farmaajo iyo roobla keeba amarkiisa shaqayn doonaa oo awood ku leh. Marka iska dimid shaashada, iska dimid ama taleefan kale iska dimid. Okay, waa mahadsanta way halka ku soo noqona haddii kale. Okay, hadda waa imaqashaa soo ma? Ha, si fiican si fiican Cabaas, horu soo marka teeba socon doontaa sida maadaama Muqdisho joogto xogogaala u tahay. Aad baad mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kala ah doorashada habka ay u socoto iyo gobolka jubada, maxaa la dhahaa, jubooyinka
maamulka Jubaland habka oo looga soo doortay labada dhinac labada qaybood 16kii xubnood horta doorashadu sida hadda aqalka sare u dhacday u dhici doontaa waxaa la rabaa dadku inay si hab mooryaan in loo dhaqmo lama rabaa waxaa la rabaa in si hab system duuli ah loo dhaqmo two years waxaa lagu jiraa hab mooryaan in loo dhaqmo lagu jiraa laba sano waxaa lagu jiraa in hab mooryaan loo dhaqmo waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo doorashada oo 16ka xubnood ay leedahay gobolka Gedo halkee lagu soo dooranayaa oo sharci ah waxaan rabaa inaan ummadda ay fahanto waxa sharciga noqon kara qodobka labaad oo meesha yaalla waxa waaye Birutoole wax ma la dooranayaa Birutoole waa la dooranayaa baarlamaankuna waa shirayaa oo cid hor istaagi kartaana ma jirto maxaa la yiraahdaa amnigii ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed ninkii wasiirka amniga sheeganayay inuu yiraahdo ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed ma maamuli karaan mana maamulayaan hoolkii doorashada ma ilaalinayaan waxaa amniga sugaa dad kale inuu yiraahdo sida ay sax ku noqon karto qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa jawaab looga rabaa waa wasiirkii amniga iyo ra'iisul wasaarihii dalka inay yiraahdaan ciidamada Soomaaliyeed ma sugayaan amniga halka doorashadu ka dhacayso waxaa amniga sugaya dad kale oo waxaa la yiraahdaa laga keeno meelo kale laga keeno ama soo maadaan ama qol kale aadaan waa qodob qodobka labaad waxaan rabaa maxaa la yiraahdaa doorashada qodobka kale inaad i dhageysataan rabaa qodobka kale oo ah doorashada gobolka Gedo sharci baa doorashada laga soo saaray ay isla saxiixeen 5 maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa hoggaankii doorashada loo xil saaray intaas may la garatay waxaa la yiraahday waa inay ka dhacdo oo loo asteeyo maxaa la yiraahdaa maamul goboleed kasta inuu laba magaalo lagu soo qabtaa doorashada tusaale haddii aan ku siiyo maxaa la yiraahdaa madaxweynaha Hirshabeelle ma tegi karin beledweyne billahi calaykum waxau ku qasbanaaday inuu si kasta ha ku tagay uu beledweyne tago si uu sharciga uu soo saxiixay oo u waafaqo oo uu doorashada ku qabto lejowhur waa ku qaban kariye uu ku qabto beledweyne uu ku soo qabto dini oo aad og tahay in xabadi dhex martay Boosaaso wuxuu ku qasbanaaday in uu tago Boosaaso oo ayaga hoos fadhiisto oo wax alla wixii ay yiraahdaan uu yeela si uu u fuliyo heshiiskii qaran ee uu soo galay Axmed Madoobe oo la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubaland anigu uma aqoonsanin madaxweynaha Jubaland sababtu waxa waaye Axmed Madoobe isagoo jabhada uu soo galay kuna qabsaday xoog Jubaland laakiin hadda kama hadlayo ha biri igu celi su'aashaas biri baarlamaanka ma qabsoomi doona ma dhici doontaa doorashadii in biri kalfadhigii loo fariisto markaas ka dib baarlamaanka doorto yes absolutely waha waa qabsoomaysa waxa hadda ka hadlay oo dad deegtay ama aadan eegin saacado ka hor shir jaraa'id qabtay taliya booliska Soomaaliya oo yiraahday anaga ayaa ammaanka sugayna halkina joogna amarkana waxaan ka sugeynaa iyo dadka imaanaya iyo warqada dadka halkaas imaanaya waxaan ka sugi doonaa maxaa la yiraahdaa gudoomiyaha kumeelgaarka golaha shacabka hadda hogaamiya shaqadina waa haynaa gacantaan ku haynaa taas waa dhacaysaa ma dhacayso iyo waa dhacaysaa la isku maqabaran maasha allah magacaygu waa maxamed faarax maxamed waxaan kala soo hadlayaa magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool waa garta horugal marka
waxaan maleeyaa barnaamij soo wadaa barnaamijkaas waxa weeye farmaajada roobla ayaa badin doona berita oo macnaha yaa aan ka shaqayn doona yaa ama awrtiisa shaqayn doontaa oo farmaad warqada wareegtada usoo saaray ama weeftada usoo saaray hirgal noqon doontaa shaqayn doontaa taasba saas waaye sax haddaan aragtida ka dhiibto anu horta siyaasi ma ihi oo shacab aan ahay laakiin yani aragti ahaan haddaan ka dhiibto niyow doorashada soomaaliya dhan baa horta khaldan waa gartay marka adeer buudlaan oo kale doorashadeedii yani marka garbahaare laisu eego yani waxba isma dooriyaan tii buudlaan ba ra-iisul wasaaruhu kuma dhegayn tii buudlaan ba ra-iisul wasaaruhu kuma dhegayn oo yani aad ogeyd konton daqiiqo wax ka yar 16 xubnood lagu doortay macnahaas 48 xubnood boosaas lagu doortay waad ogeyd sooma ma daawanayseen caalam soomaaliduna arkaysa caalamkuna arkay marka maanta inuu ra-iisul wasaaruhu wixii shalay lagu heshiiyey 17 September tibiyo oo yiraahdo ceel waaq doorashada lagu qabtay oo garbahaarey aan madaxweynihii axmed islaam idan ka hor istaagin oo la oranaha tegin waa laga fiican yahay waa garta oo maxaad leedahay waa tegi kariyo damaashada intuu ku tago amankiisuna socon karaa leeda waa tegi karay waa tegi karay yacni eeg waa magaalo soomaaliyeed ma cabsaday yuu ka cabsaday marka mase saan rabin inuu tago wa anugu waa anugu waqooyi baan jogaa wax dhici kara koonfur yani horta anugu warwan mahay dalku dalis yaqaan maaha okay ka soco marka waa runtahay ka soco waxaan rabaa marka inaad u gudubto qodobkeena kale oo kaga hadlaynay beri ra-iisul wasaaruhu mid baan ku sheegay dadka soomaaliyeed waa mid waa wax wada socda oo adduunka waa laga warhaya ra-iisul wasaaruhu aad aragtidiisuna kuma salaysna yani experiency oo yani kuma salaysna sidii saxda ahayd ee shalay loo idmaday ee cid gaar u beegsanaya runta markaan ka hadalo yani runta sheegna fiican waa garta marka waxaad leedahay beri maqabsoomaysa doorashada leedahay beri maqabsoomaysa taas rama taas waa beri doorashadu waa qabsoomaysaa laakiin xildhibaanadii garbahaare lagu soo doortay kuwa ceel waa laga soo doortay labada midna kama qayb gali karo sida warqada madaxweynuhu toosaakuusan tahay aada u maasan tahay guuleyso u maasan tahay aada u maasan tahay barnaamijkeena waxaan rabaa inaan dhii ogeysino habeen dambo haddii alla raalli ka dhigo waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijkeenu wixii kasoo baxa natiijada beri kas ka dhalataa inaan insha allah barnaamij aan ka diyaari doono aan kaga hadli doono marxaladii soo kordha tartanna haddii aad markaas aad ay noqotana tartamadii waa qabana laakiin si ay noqoto beri ayaan waxaan dhiri doonaa oo gaanada ugu dambeya aan ka qaadi doonaa waxaan rabaa bal inaan idii sheego hadda tartanka caawa 2 saacadood socday waxaa waxyaa ka dhiman 5 daqiiqo ayaa u dhiman 5 minutes 5 daqiiqo kadib waxaan umaleynaya maxsuulka ugu dambeya erina qiyaastii saan sheegayna 10,000 inuu qiyaastu kor u dhaafi doono ayaan rajeynaynaa maxsuul ka imaan doona 10,000 halka ra-iisul wasaaruhuna 8,000-7,000 uu ku dhow yahay macnaha saan qiyaasayn 10,000 inuu maxamed cabdullahi 10 yimaado 7,000 uu yimaado ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa inta aan ku jirno 5 daqiiqo oo ay 4 daqiiqo oo ka harto barnaamijka halkaad si toos kala socotaan waa somali wadane t v s w t v waxaan kaga soo tabinaynaa waddanka nowrey magaaladiisa farkistaan barnaamijkeena inta badan falanqaynta aan kusoo qaadana iyo barnaamijka arrimaha bulshada aalab waxaan kusoo qaadanaa marxaladaha mar walba aan isleyna waa taagayin oo la rabo in mar walba aan ka hadalno inta badan waxaan kusoo qaadanaa 2 qodob aan ku falanqayno falanqaynta kaligeen ma falanqayno aragtida aan qabno ayaan dhiibanaa laakiin inta badan waxaa nala falanqeeya shacabka soomaaliyeed oo dunida cadada naga sugaa annagoo si cadaalada whatsappka ugu qabanaa cid walba oo soomaaliya mucaarad iyo muxaafid cidday doontaba ahaatee ujeedada aan leenaha waxay tahay in shacabku wada doodi karo isfahmi karo xisaabtami karo waxa wada leeyahay doodana wala wada qaybsan karo dalku waa naga dhexeeya marka dooda inaan wada qaybsano waa wax fiican waxayna ka mid tahay dimuqraasiyada dadku inaan waxaan umaleynaa in aysan helin nidaam maarata ama fahm fiican ay ka qabaan siyaasadda wax xilliga hore haddaa sidaa arkeenno tartanku 10,000 ayuu kor u dhaafay koolasha aaday usoo dhacayaan runtii balse waxaan jeclaan lahay dadka qaarkood inay fahmaan inaan koolasha telefoonada aana qaban brother marka horeysa telefonkaad waa kaa qabtay laakiin waxaad ogaanaysaa annagu telefon ma qabanno whatsappka ayaan dadka kala xiriirinaa barnaamijkuna sida whatsappka ayaa cadaalada marka inta badan ma qaban hadda whatsappku waa free waa kanaga soo wici kartaa laakiin bal haddase waa kaa qabtay horusa ugal barnaamijka aad kaa guuxaayo bal aragtida fikirkeeda ruga labada kusoo gebagabeya
كبحي فيري دكتور انت بدن ايه رنتي واجعدين لكن جدا خلينا انا واسب كذكر سينو ايمان كما قبنا لكن واسب كما قبنا سببتها وعن جعلنا انا انقذك اسكو قرحين او اسكو فربن سي لو وده هلو جانس لو وده هلو وقفتي اشاء اسكو سوضو هل كان مرة بعد مرسدح وحن كلها واس دبلو تيفي سمالو دين تيفي برامج شده برامج كينا فلغيت او كفلغين ان لابد غضب ايه كلاه لابد غضب ايه كلاه فرماجو يو روبل كيبي فرمز سيدو شغيد دونتا ما فرماجو شغيد دونا مصر روبلا مصر روبلا شغيد دونا تاسو هي تالاس بريبي تالاج حصول صبيع دونا بريك الفرق برماك مدعي دونا مغي يابي مدعي دونا لغي يابي واصل لو جوغا ان شاء الله هدوك السردان الو مغي عادي لك الجوت الو ماسن مغي عادي لك الجوت الو ماسن waay ma qashaw maleha si fiican brother wa wa gaba gabaysiin waadiin jeeda ma sha Allah in dad fiican oo maaragtay aad wanaagsan yahay waana raayiga loo baahan yahay dadka ay ka dhaxeysa siyaasadda inay ku wadaagaan leesagana dambeeyo marka la tartamayo marka ari kulay raayigeega waa in oo farmaaj jibrid raayigeysa oo soconaayo xijaar iyo groupkiisa iyo maaragtay nabasugida iyo ciidanka kulli ay mas'uul ka noqon doonaan roblan oo na shaqo kulahaynin wax meeshaas ka dhacay barito hawshiisa waa soo gabagabeeyay barito insha Allah waxa ka dambeeyna waxa la wareegi doona gudoonka la doorto ama muxaarad ahaado ama muxaafad ahaado in la isku garay ama muxaafad ahaado loogana gudbi madaxweynaha mar walba naq ogow ninka kumatalo muhiim ma aha ninka u foodo ninka kumatalo adiga ee kugu matala Soomaali markaan ahay ninka igu matala Soomaali president waa madaxweynaha hadduu qabiilkayga hadduu walaalkayga hadduu weynaadkayga hadaan aqoonin waa asu qiimad ma fahantay marka ra'yigu ha ahaado laakiin waxa pointiga meesha ku jira waxay tahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqday mucaarad dawladdiisa mucaarad ku noqday ee la saftay group kale laakiin waa caadi way dhacdaa siyaasiy macnaa meesha aan uga socono ayaa ah in aan ka gudubno in birrito qof iyo cod ay noqoto oo aan biriga aniga aan coday karo ma fahantay waana wasaaraha iyo axmedoobe iyo wax lamid ah ay codkayga iyo guudlaawa iyo dan ay qof lamid ah ay salmaarto codkayga aysan ii soo saarin marka insha Allah wa ma santii wadad wanaagsan birrino ogow wacali birrito macnaha waxaad waliba headline uga dhigtaa birrig waxa la kala ogaanaya mucaaradka iyo muhaafadka meesha balansigu uu aadi karo gudoonka baarlamaanka gudoon baarlamaanka meesha uu aado culayskeeda ayuu madaxweynuhu aadi doonaa ogow Allaah isag waa fikir fiican way aadi aad ku soo dhawayna Allaah ku ciseeyo ma sha Allaah marka muhaafad iyo muhaawid iyo muawid hal xifaalatuba waa caadi laakiin yeesa cay iyo macna ma sameeyneysa ma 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 sameeyneysa macna ma sameeyneysa aadi aad baa santahay aadi aad u soo gudbinaa barnaamij bal markaan waxa soo gudbinaa mahsuurkii meesha ka soo baxay ee ahaa tartanka caawo dhacay 13,358 maxamed abdullahi farmaajo keenay halka roobla ka keenay 6,900 oo taageerayaashii ay keenay farqa meesha soo dhaxaya waa tiro 2,000 ku dhaw ee 2,000 iyo wax la jira oo taas u cadeynayso in raayiga maxamed abdullahi ayaa soconaya iyo wareertid maxamed abdullahi ayaa soconaysa ayaa halkaas laga soo turjumay halkaas ayaan caaw barnaamijkeen ku soo gabagabeynna waa SWTV Soomaali Wadan TV oo barnaamijkeen falanqaynta oo caaw ku falanqaynna labaas qof habeenka idin wacnaado malo baad doonay ka joogtaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala barakaat ciidul su'aal qabta ciidul ba waan kara la gelin ciidul ba jaan suhel weysa qadku ilaa hadda waa buuxa laakiin ma suur galay inuu si socdo habeenka idin wacnaado malo baad doonay ka joogtaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala barakaat